waxay dalkooda hooyo uga soo carareen dagaallo sokeeye iyo xaalado kale oo nololeed. Waxay soo miciinbideen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si ay ugu helaan nolol dhaanta tii ay ka soo hayaameen, balse hadda waxay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Dadka aan ka hadlayo waa qaxootigii Siriyaanka ee ku nool Muqdisho. Waxay si maalinla ah uga dawarsadeen waddooyinka magaalada si ay nolol maalmeedkooda u soo saartaan. Waxay wataan warqado ay ku qoran yihiin nambaro gaar ah, kuwaasi oo lacaga loogu tuuro. Ka waran haddii adigoo qaxooti ah oo ka soo cararay waddankaaga oo aad timaado waddan kale, isla markaasna aad haysan shaqo, waxbarasho, caafimaad iyo weliba nolol maalmeed kale caadiga ah, aad degto hoteellada ay degaan dadka hodanka ama wax haysta. Dadka aan ka hadlayo waa qaxootiga Siriyaanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hoy u ah hoteellada ku yaalla magaalada Muqdisho. Hoteelladaasi waxay isaga bixiyaan lacagaha ay soo dawarsadaan, gaar ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho oo dadka muxsiniinta waxa ay siiyaan ayay isaga bixiyaan. Hadda waxay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Halkani waa mid ka mid ah hoteellada hoyga u ah qaxootiga Siriyaanka ah ee ku nool Muqdisho. Waxay kira ahaan bil walba u bixiyaan $300 oo la micna ah in maalinka ay ku degan yihiin $10. Waxaan ku degannahay Muqdisho in ka badan 100 qoys, waxaana ku noolnahay xaaladaha dalka ka jira ay aad aragtaan. Markii aan nimid Muqdisho, waxaan hoy ka dhiganay hoteellada magaalada, maxaa yeelay hoteellada waxaa laga helaa waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah oo aan annaga awood u lahayn inaan iibsanno. Runtii ma haysano nolol maalmeedka caadiga ah, carruurteenna ma haystaan waxbarasho iyo caafimaad, qoyskeennana qaarkood waxay waddooyinka magaalada ku iibiyaan alaabaha yaryar sida catarada, tusbaxa iyo wixii lamid ah. Ma arqabo laajiina suuriyiin. Maxaa idinku qasbay inaad ijaarataan hoteelo idinka oo kiraysan kara guryo caadi ah? Inaan hoteelada ijaaranno waxaa nagu qasbay guryaha ma degi karno xaalada waddanka Soomaaliya ka jirta darteed, maxaa yeelay hoteelka waxaan ka helaynaa waxyaabaha aan guryaha ka helaynin sida cunto karinta iyo wixii lamid ah. Sababta kale ee aan hoteelada u degnay waa inay u dhow yihiin magaalada oo aan ka heli karno waxaan u baahanno. Hooyadan Siriyaanka ayaa noo sheegtay in hadda nolol maalmeedkooda uu ku tiirsan yahay waxyaabaha ay ka soo dawarsadaan masaajidada Muqdisho. Waxaan codsanayaa in nagala saacido kirada guryaha, maxaa yeelay qaali ayay nagu yihiin. Bishii waxaan ku bixinaa inta u dhexaysa $200 ilaa $300 oo ay noo dheertahay korontada iyo biyaha. Si aan lacagahaasi isaga bixinno, waxaan qaarkeen tagnaa masaajidyada si aan dadka walaalaheen ah wax u weydiisano. Maalin waan quudannaa, 3 maalin kalena waan qadnaa, ayuu yiri aabahan Suuriyaanka oo ay hal meel ku wada nool yihiin 7 caruur iyo hooyadood. Wanaxnu muhajarun wanaxnu naciishu fi hadihi albilaad naciishu fi xayaat masa. Waxaan nahay dad qaxootiya, waxaan ku noolnahay xaalad adag, maalinna waan cunnaa, 3 maalin kalena waxba ma cunno. Haddii ogaan lahaayeen dadka waxba aan na siin sida aan ku noolnahay, mar walba wax ayay na siin lahaayeen. ونحن لا لدينا أي عمل نحن نشتغل في الزراعة وهنا كما تعلمون وحشقاه ونرشنا قصص قليلة مركي أن دلكين الجوبني وحن كشقين جرني تعب شد بيرها خلكم ما لها سبب تواه سوماليا ويكوير تهي تعب شد بيرها نحن نشتغل في الزراعة وهنا كما تعلمون في الصومال الزراعة هي قليلة حوينك iyo carruurta Siriyaanka ayaa ka mid ah dadka ugu daran ee hadda wajahaya xaalada ay ka mid yihiin nolol xumo, caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan. Hooyadan waxay haystaa gabadhan dhulyaalka ah, taasi oo hadal iska badaaye jiifka aan ladin. Waa gabadhayda yar oo aad u xanuunsan, ma awoodo in ay socoto,
fadhiisato iyo in ay hurdo awood umalihi in aan daweeyo oo aan caafimaad u qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaa in uu caafiyo. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay isaacidaan. Qaxootigan Siiriyaanka ee Muqdisho ku dhibaataysan ma helaan xuquuqdii qaxootinimo ee ay bixiyaan hay-adaha UN-ka, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo ka warqabta xaaladooda. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaan su'aashaasi hor dhignay Maxamed Afrax oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yemen. Sida hadda annaga nooga muuqato dadka jooga Muqdisho, waxaan dareemaynaa in aysan xuquuqdii ay lahaayeen oo ay qaxootinimada ahayd aan aysan helin, sababa la xiriiro in aysan gaarin qaylodhaantoodii jooyinkii loogu talagalay. Tusaale ahaan, hadda waxa weeye annaga qaxootiga nala jooga Soomaaliya, sidaan aragnay waxa ay taagan yihiin shawaaricda ama jidadkii taagan yihiin ayagoo tabaalaysan oo tuugsanayo. Si khaas ah haddaan ugu hadalno dadka walaalaheena ee Suuriyiinta ah, sida aan la soconno Soomaalida marka ay tagaan dalalka ay qaxootiga ay ku yihiin, especially dalalka carabta ah, laba qaybood ba waa ula dhaqmaan. Qayb waa qayb walaaltinimo ah oo matalan dadkaas waxay lagu tari karo walaaltinimo ah la siiyo, qaybna waa qayb ay xaq u leeyihiin oo loo soo mariyo United Nations loo soo mariyo. Dadkan hadda Soomaalida Soomaaliya joogo nagu soo barakacay Suuriyiinta ah iyo Yemeniinta, labaduba ma aysan helin hadda xuquuqdii ay macnaha waajib ku lahaayeen, ama ha noqoto xag tacliin, ama ha noqoto xag macalki caafimaad. Laakiin waxaaba hadda muhiim ah oo ay ayagu la dala dhacayaan oo ugu muhiimsan waxa ay tahay waa tii nolosha. Cabdifitaax Macanur, Somali Cable, Muqdisho. Shirkadda Hormo Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.